wasiirka wasaaradda hawlaha guud-guuriyeynta ee dhulka Soomaaliland ayaa dhulka xabaalaha buurta Sayid Kalaascaanood ku wareejiyay maamulka dawladda hoose ee degmada Laascaanood iyo sidoo kale wasaaradda ku shaqada leh dhulka nool uu kordhinayo xabaalaha bariga magaalada Laascaanood waxaan halkaas ka hadlay wasiirka wasaaradda hawlaha guud dhulka iyo sidoo kale balaasabka gobolka Sool Cabdi Khayr Dir in xabaalaha Laascaanood ee ku yaala bariga magaalada Laascaanood oo buurta Sayidka halka dhabarkeeda ahaa dhabarkeeda koonfureed xabaalaha ah in la fidiyo oo la kordhiyo maadaama ay soo koobmeen waxaan dadweynaha reer Laascaanood u sheegaynaa in geedka dareega ah ee koonfurka xiga buurta Sayidka gosha ku yaala ku qabar ilaa ilaa berdayaasha koonfur kaga beegan gosha kale kaga beegan gaal ku dhal ilaa gosha ilaa gowraca oo dhinac kasta ah inaan u astaynay xabaalo lala calaamadin doono marka dadweynaha reer Laascaanood waxaan la socodsiinaa inay sidaa ula socdaan oo sidaa lagu taxgeliyo ujeedka halkan loo yimi waxay tahay in maanta loo qorsheeyo ama la xadido dhulkii xabaalo ku fidi lahaayeen halkan waa magaalo muhiim u ah dadka waana magaalada rasmiga ah ee la degayo hadda waxaanu deganahay magaalo ku meel gaar ah laakiin magaalada rasmiga ah ee qof kasta oo imanaya oo huran yahay waa goobtan aan maanta ku suganahay qofkii ilaahay uu ka dhigo xabaashiisa sidaa la isla qaatay wasaaradda iyo maamulka gobolka degmada isla qaateen waa haddii ilaahay ku roon yahay darayga kaxiga xagga buurta haddii ilaahay ku roon yahay ciidanka qaranku degan yahay dhinaca kale wasiirka howlaha guud-guuriyeynta iyo dhulka ayaa kulan ballaaran la yeeshay mas-uuliyiinta wasaaradaha kala duwan ee ka howlgala magaalada Laascaanood waxaana is-xog wareysi kadib wasiirku la hadlay warbaahinta waxaanu yidhi oo ka wada shiray inay danta guud ka shaqeeyaan in wasaarad walba waxay ay idmareed ka shaqeyso inay ka qayb qaataan horumarka gobolka inay hawlahooda guud siday yihiin la qabtaan waxa allaale wixii ay noo soo jeediyeen ku saabsan dhaliilaha baahida dhibaatada ka jirta gobolka ee wasaaradaha ku xeeranna waxaan gaarsiinayaa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland Muuse Biixo Cabdi insha Allah bismillaahi kariim Muuse Cali Star TV Laascaanood